بسم الله الرحمن الرحيم مدح رقمتك عقاشة دقيتدا وحقرتك هوينك دليردا هي مشربتك لدول قيمها قايها قدرتها حشمدا كرامدا ملقاها هي ماموس كبمضن سيد وين ما توسع عمري مناسبة أنا قلت لك إنك ديجانهان كارداهان إن مشرح لماذا يدرس رسمية ديجان كيبو أيوشا يا دمانتي يا يوماتتي روتي ما تفرح وين بيتهاي مال وين بيتهاي مال قيمة له أيتهاي وحمانت الديجان كيجا ورنتي حلبان كيجي قرب كيجي بدك تاجي هاي بدلي دورشوي كي لبدي دورشوي قد بيسير تاجي مثلي odayaasha idin ay iga dambeeyaan xildhibaankayga baarlamaanka kuna ila taagan yahay xildhibaan cabdi hugur dhammaantood aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin walaalayaal saaxiibayaal eedooyin ehelkayga qaraabadayda iyo guud ahaan shacbiga reer somalilan waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada somalilan ee soo socota ee gobolka saaxil runtii waa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan faysal oo muddo ku siman 15 sano wariye soo ahaa warbaahinta looga bartay markan siyaasadda iyo sidoo kale doorashada maxaa ku kalifay 15 sano oo walaalayaal saaxiibayaal yeelkayga iyo dhammaan shacbiga somalilan oo aan ahaa wariye waxaan xoogaan u wahay xaaladda dhabta ee dad iyo duuyo ee guud ahaan deegaanada Soomaaliland waxaan mid u maray min tuulo ilaa degmo ilaa gobol ana warbixino kala duwan xaaladda dhabta deegaanadaasi ka jira aan ka soo tabinay waxaan xoogaal waay xaaladda deegaanadaasi ka jirta in badan baan soo gudbiyay laakiinse waxaa markan ii muuqata in baahidii deegaanadaasi aan ku soo arkay tiraba intaasoo jeer warbixino dokumentariyo iyo barnaamijyo aan ka diyaariyay inaan sidii la rabay loo daboolay waa suuragal in wax laga qabtay xukuumadihii kala dambeeyay golayaashii iyo sidoo kale dhammaan mas'uuliyiintii kala dambeeyayba ay wax ka qabteen laakiin lama daboolay waxaan markan diyaar u ahay oo aan isku soo taagay inaan booskaasi buuxiyo si aan u haqabtiro una buuxiyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira dadkii aan u ahaa mikrofoonka iyo codbaahiyahana markan aan u tago masraxyada lagu kala goynayo siyaasadda dalka ee looga arrimiyo dalka waa keliya maanta u arko inay suuro gelin karto inaan wax kaga qaban karo si aan u dhammaystiro dadaalkaygii ahaa dhanka horumarinta deegaanada dalka oo dad iyo duuyo aan maanta u arko inaan ka mid ahay dadka u xog ogaalsan ee tuulo kasta degmo kasta dhammaan gobollada dalka ka soo waramay socdaal ku tegay warbixino ka diyaariyey barnaamijyo ka soo bandhigay markan aanoo xildhibaan baarlamaan ah ayaan rabaa in deegaanadaasi aanoo matalaya gaar ahaan gobolkayga saaxil oo runtii ka mid ah deegaanada dib u dhacu ka muuqdo aan wax ka qabto dhanka wadooyinka adeegyada asaasiga arrimaha bulshada dhammaantood gobolka saaxil oo gobol ugu weyn waa kan wax ku soo bartay ku soo barbaaray inta badanna waqti badan aan ku qaato waa deegaanadeydii amba deegaan doorashadaydii waxaana rabaa markan inaan arrintaasi ka shaqeeyo dhanka kale marka wariye la yahay waxaa xoogaa loo yahay xaaladda dhabta deegaanada dalka iyo sidoo kale tan siyaasadda dalka oo muddada aan wariye ahaa kamarad iyo sidoo kale warar umaan tabinaynin microphone waxay ii raacisay inaan qayb ka ahaa dadka jaangoynaya siyaasadda ee baagga dambe ugu jira siyaasiyiinta hadba fadhiya kuraasta dalka golaha wakiilada oo aan markan u sharaxanay una tartamayo 15 sanaba waxaa ka mid ah wariyaashii ka soo waramayay ma yihi musharax iyo xildhibaan dalka dibadiisa ka yimi ma yihi musharax iyo xildhibaan maanta la tusayo amba loo tilmaamayo baarlamaanka halku ku yaallo waxa uu qabto shuruucda golaha martay inta yihiin qaababka kala duwan ee u dhigmaan qaababka loo ansixiyo qaababkay u maraan golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo deegaanka wakiilada iyo guurtida dhammaantood nin ka dharagsan baan oo 15 sanaba golaha wakiilada qof ka soo waramaya buuriye ka soo waramayay baan ducadiini waa ii muhiim sharciin badan baa is soo taaga xildhibaano badan baynu dooranaa laakiin ducada laga reebaa
maanta waxaan rabaa in ducada la raaciyo oo la yidhaahdo ilaahay ha kaa dhiga mid dalka iyo dadkaba anfaca khayrna noole lama sharaysto qofka marka ugu horeysta waa la duceeyaa insha Allah waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee deegaankayga dhalinyarada iyo haweenka deegaankayga musharixiintii loolanku dhanka gudaha reerka runtii damacu ku jiray danaynayay ee ku tartamayay aniga ii gartay inaan maanta ku matalo ee ii tanaasulay ma jiro tartana dhex maray mana jirto gole loonagu kala saaray laakiinse waxaan ardayda kale kaga duwan oo halkan ka caddaynaya in walaaladaydii laba ka saddexda ahaa ee hankaasi ku jiray inay ii garteen iina tanaasuleen odayaashaasina maanta kumay soo dhiiradin inay ku dhawaaqaan haddaan iyaga kalsoonida ka haysan markaa aad bay u mahadsan yihiin waa ku mudan yihiin waxaan u mahadcelinayaa bahdayda saxaafadda ee muddadaa dheer aan kusoo jiray oo runtii ah mid ka mida garbahan ku duulo in ka badan 250 wariye ayaa dhammaantood maanta fariimaha qaada dhigi doonaa fariinteenna intan waa inta usoo xuleen inay noo tabiyaan iyagana aad iyo aad ay u mahadsan meel kastoo ay kala joogaan guddigii qabanqaabada ayaan iyagana u mahadcelinayay iyo cid kastoo igu soo hambaliyeysay igu taageertay hankayga iyo sidoo kale go-aankayga inaan reerkayga ku matelo maanta anoo shacbiga reer Somaliland ee kale ay garanaya inay codkay siiyaan aan ka doonayo anoo matalaya igu duceeyay igu garab istaagay dhammaantiin aad iyo aad anoo mid idin soo koobi karay oo xildhibaanadayda labada garab iga taagan ugu mudan yihiin aad iyo aad baa mahadsantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh